kulanti waxaan waraysan dadkaana daawan iyo meel kasta oo aad joogtaan halkani waa Somali American TV on si toos ah idin kasoo gudbinayno studio haye ku yaala magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee ariga Mareykanka daawadeen sida wararka aad ku maqleysan waxaa xabsigii laga sii daayay toddobaadkan Samafale Cabdiraxmaan Cabdimalik Andrade Muuse Oldon Cabdimalik Muuse Oldon oo 2 sannadood oo gow ah ku xidhnaa xabsiyada Soomaaliland ayaa shir jiraa uu qabtay waxa uu sheegay in haba yaraatee aanu marnaba ka aamusi doonin xaqa oo wixii uu arko oo xaq daraa uu sheegi doono waxa kale uu sheegay in xukunkii lagu riday uu ahaa mid xaq daraa ah oo aan loo adeegsan kitaabka Ilaahay si kastaba ha noqotee arrimahaasi ayaa haddaba waxaa maanta bal inoogu xog waramaya Mustafa Martin oo garabkayga bidix fadhiya marka horese ku soo dhawo studio Mustafa waad mahadsan tahay maxaad sheekaa ka haysaa siideynta Oldon maxaa lagu siidayay horta runtii waxaad moodayna ummadda Soomaaliyeed ay aada ugu farxday siideyntiisa dad badan baa ninkan ugu leeyahay in la siidayo aaminsanaa in si xaq daraa loo xidhay marka la siidayna waxaad moodayna farxad u noqotay dad badan oo Soomaaliyeed runtii hambalyo iyo tahniyadna way u tahay maamulka Soomaaliland waayo nin Samafale la xidhay had iyo jeer isma soo dhaweeyo ummadda Soomaaliyeed iyo maamulada marka runtii waxaan ku mahadinayaa horta dowladda Soomaaliland inay fasaxday ninkaasi xorriyadiisii siisay ummadda Soomaaliyeedna ay heleen wixii filayay muddo dheer marka guul ahaan waa farxad weyn oo soo heetay Soomaaliland iyo ummadda Soomaaliyeedintaba iyo dadka muslimiintaaba way muddo 2 sano xaq darahan u xunaa buliyaha Oldon 2 sano muddo badan oo nin dhalinyaro waqti laga lumiyay oo ubadkiisii iyo reerkiisii ka dheeraaday laga yaabo in caqabado kale oo xabsiga kala soo gudbeenaaday ay jiraan xanuun dhici karo hurdi aan dhici karto stress kale dhici karo xurriyad la'aanti arrimahaas oo dhan markaad eegtid maxaad odhan lahayd walaa horta dee ninkan maxkamad baa xukuntay maxkamad baa la horkeenay system baa xukumay marka horta ma garan karno in wixii lagu xidhay xaq iyo xaq darro mid u ahaaba waa ay goobjoog kama aynan ahayn waxaana wanaagsan in maaratay maamulkii dhacay amba xaqii dhacay meesha garsoorkii in la adeeco marka horta inagu taa ma adeeci karno laakiin guud ahaan waxaad moodaa dowladda Soomaaliya ninkan ku soo oogtay magaalada waxyaabo la xidhiidha xagga ammaanka ammaan darro ah amba iska horkeenid xagga bulshada ah oo maartay ugu adeegayo qoloyin ka xag jira jirtaanka Soomaaliland iyo wada noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed marka kayskaasi horta iyagu maartay ninkan ku daba socday muddo dheer marka muddo dheerna waa la daba socday marka arintaas aad moodanay dowladda Soomaaliland ku soo oogtay kuna xukuntay jeelkan oo kuma taystay marka sidaas iyagu dowladdu u sheegtay isaguna dhinaca kale wuxuu leeyahay dambi haba yaraatay aan galay ma jirin muuqaal ahaan maxaa kaaga muuqda Oldon marka hadalkiisa dhegaysta qaabkiisa aagta wallaahi anigu anigu horta Oldon dhowr jeer baan la kulmay horta hadaan taariikhdiisa dib ugu laabto ninkan nin Yaman ka yimi buu ahaa sida uu soo horday uu berbera yimi halkaasaa marka horta maryo loogu xidhay markii ugu horreysay isagoo yar buu yimi oo iska qaangaar oo xagga wax kusoo barbartay dabeedna markaasuu Soomaaliland soo galay dabeedna markii dambe Samafal buu bilaabo dad buu kasoo guri jiray godad madow dad aboriginal u eegoo dhowna meel uu kasoo helay dadkaas ninkan u adeegi jiray marka barnaamij buu haystay loo oran jiray kaalmeel kuwan marka horta waxqabadkiisa ugu weynay kaas waa xilli markaa wuxuu qabanayay arrinta ummadda Soomaaliyeed ay baahi badan haysay oo maartay tabaruc aan laga maartay aad iyo aad loogu baahnaa wadaadada iyo culimada iska kaashadeen marka wuxuu ahaa horta qayb propaganda xagga fuqur abuurka ah ayay ahayd runta markaan ku sheego xiljada barbaana waxa jira iskaashi hadda dadka wax la taraya barbaana noqonaya taritaanka horta uu nuucyo badan yahay marka ummada maalgashi u sameyso ad economic ay wax ku soo taransadaan sameyso si ay dhaqaale u kalaan oo ay kobcaan waa qayb ka mid ah taritaanka marka laakiin fakhriga guna ku siiso oo uu sii ballaadho sida waxaan ay deem culimada iyo iyagu iska kaashanayaan waa fakhri abuurka maad sii badanaysaa dabadna ilaahay Itoobiya laga soo wayacaya dad baahan oo intaa wax loo uruuriyo marka fakhri abuur ay horta xaajada guntada ku haysay marka horta runtii anigu ma arkayna Samafal laakiin waxaan arkay wax la yiraahdo poverty level la abuurayo baahid way masalada hadda way kala degaysaa xukuumadii xidhay Oldon iyo Oldon laftiisa wallahi horta waxaan arkayay sida uu hadlayay oo maartay aad moodo inuu dartaba u baahan yahay inuu mar labaad sida nin dambi kala galaya ayuu horta u hadlayaa qofku waxa ahayd markii uu 2 jeer la galo 3 jeer loo digo 4 jeer ummaddu iska soo taagto waxaanu ku hadlayo runtii waxaad dib isugu noqdo oo isaga laftigiisa dib u yara baandhayo waxaad moodaa inuu la hadlayay dad aan Soomaaliland joogin kitaabka laguma xukumayo horta Soomaaliland meesha kitaab la iskuma xukumo waxaa la isku xukumaa constitution iyo xeerar dawladeed waa ma aha ma joogna Afghanistan iyo Pakistan marka waxaa la isku xukumaa xeerar dawladeed oo golaha baarlamaanka ay saxiyay oo constitution oo ah wadanka
marka waxaan maqlay isagoo la kitaab kale kuma xukumin kitaabka halkan la isku xukumay xeer baan la isku xukumaa waxaan kale maqlay su'aasha marka aad eegto leey kitaab la kuma xukumin waayo kitaabkan ku soo daayay muxuu ahaa mid ingiriis ah xaq u keymi kitaabkan ku soo daayay marka martin ma afki xukuumadda ku hadlaysa mise dhaxaabad ka taranta maya cala waxaan diiday waxa la wixii nabadgelyada horumarka iyo ka hor imanaya dawladda Soomaaliland iyo maamulkeeda hadda aad eegto nimankan waxa uu eeday isaga ka gashay maxad u sheegay dawladda eeday isagu ka gashay iyadoo wax aad keenin oo proof keenin ba xukuntay xukunku wuxuu doonayaa ku yimaado waa lagu riday laba sano hore loo xiray maaha markii horsi waxaa soo dhibaatooyin ninka soo maray saddex xukuumadda dhinaca maxad marnaba aad ugu horeysay horta calaa waxa jirtaa imiga dawladda Soomaaliya halka Minnesota in la joogta xoldoono xoldoon dawladda Soomaaliland si gaar ah umay iriyeenaynin waxa laga kari laayay war afkaaga hayso nabadgelyada ummada hadhaawicin dabadeedna wuxuu galay arrimo aan loo baahnayn marka dawladdu waxay ku haysataa waayankaas laakiin calaa saddex jeer baa la saamaxay saddex jeer baa loo digay inuu ninkan iska aamusa ay ahay hadda iminka wuxuu leeyahay kitaab baa lagu xukumay kitaab lagu xukumay ka kitaabku hayno dambeeyo laakiin hadalladiisii hore farta wuxuu ku fiiqay meelo uu ku tilmaamay in xumaan iyo sharaf darro dhinaca diinta iyo dhaqanka ay ka iman karto inay jiraan dawladda ayuu hagay oo farta ugu fiiqay qori muuqaadan baa suukana muuqaadan meelna muuqarxin muamarada muusamin kooxna kama tirsanay kama soo qaadan cala waxaad ku hadlaysaa waa afkii ummadda soomaaliyeed oo dhan ummadda soomaaliyeedna waxay kasoo horjeedaa soomaaliland coldoon waxay ugu hana qaaday ugu farxayaan waxa weyaan etoobiya ayay soomaaliland jecesha ya etoobiya ayay soomaaliland xidhiir la leedahay dabadna wuxuu iska dhigayan in etoobiya kasoo horjeeda ee dawladda Soomaaliya Kenya laga maamulo ee xildhibaanada Soomaaliya Kenya laga maamulo ee culimada Soomaaliya oo dhamay ay Kenya iyo Nairobi degan tahay maxaa ummada Soomaaliyeed uga hadli wada calaw hadda kamayn hadlayn mowduuca Itoobiya Kenya waa sida inuu Cabdimaalik ku hadlay Cabdimaalik maxaa ummada Soomaaliyeed ugu hilinaysa waxay ugu hilinaysa Itoobiya Soomaaliland xukuumada ummada Soomaaliyeed waayo dawladdu wada qaylinaysa laakiin maalinta ay run noqoto Soomaaliya oo dhamay Kenya iyo guriga ka dhisato degan tahay culimada degan tahay xildhibaanada degan yihiin dawladda degan yihiin wax ka hadlay mana aragna qofkii ku farxaa in la soo daayo wiilkaas marka macnaheedu waxa weeye Itoobiya ka soo jeeda maya imi kadaa ku farxsanaado Cabdimaalik in la soo daayo Itoobiya xaqiiqda soo gashay orda Cabdimaalik ama Kenya orda Cabdimaalik baan kuu sheegaya dhawaan baa hadana la xiraya diwaani kula afki dawladda ku hadlaysa adaa waxa ogeysa maya ma ogi sheeg marka ma ogi xilliga la xirayo iyo sab u sheeg ma wax doonaysan kula kalendarka wax la xiraya maarij todobaad adaa waxa ogtay afki ma ogi afki ma ogi laakiin sabbi xayaat ku hadlaysa maya wallahi ma aha laakiin siduu wax la eeg marka lagu soo daayo waxay ahayd inuu afkiisa ka haysta ama ummada kamid noqdo hadda bir u tagay muhaadarooyin buu qabanayaa anigu saaka bir aan la hadlay ummada bir oo dhan muhaadaradiisa way la yaabsantay dadku ma dad gaalaba oo dad muslima soomaa maxaad u wacdiyaysaa adigu la buuxo dhammaan muslimiin ee maxaad adigu wacdiisa bal inaan ka yareen madowey laga soo saaray godka shalayto ee kula ummadan macdiyeeyay muxuu yahay isagu mustafa sheekh mustafa haaruun bisakoyna wacdiyeeyay maxaa dhaysan ee mustafa haaruun kama haro siyaasad kama hadla arrimaha bulshada kitaab baa laguma xukumin waxaan ma galo ummada wada noolashaheeda diin looma keenay iyo muran siyaasadeed ninkan coldoon war hogagaagi ku noqo dadkii madmadowaad soo guri jirtay australian ka weega aboriginal ka weega soo gurgur kolba wax lacaga lagu siiyo cidmadii dana laakiin ma garansaa waxaanu ka hadlay cid uma baahna adigu marka matalada soo jireysa coldoon wax leeyahay coldoono agta dhigo mise wada hanjabaysa wax leeyahay coldoon haddaad marad mahadsi gudaha lagu dhigay maya coldoon eeg horta waxa ummadda reer Soomaaliland calow barashar badan baa saaran soomaali oo dhan baa barashar saartay kolba eed baa loo eeganaya kolba arrin baa loo soo raacaya arrinkan wuxuu noqday arrin coldoon loo soo dhex maraya Soomaaliland jiritaankeeda ma garatay cadayn meed haysa waxaa lagu hayay dawladda Soomaaliyeed oo xukuntay jiritaankii ummadda Soomaaliland ayaa coldoon loo soo dhex maraya dabadeedna wuxuu iska dhigay nin keligii muslim oo cid la taagan anagu meel aan muslim lahayn waaye annaga hadda shadaa diina waaye gabagabadii barnaamijkeena maxaad u soo jeedin lahayd fikr waxaan u jeedinay meesha Soomaaliya horta barasho badan baa saaran waaye kowde markii laga hadlayo nimanka nimanka guursada gaymaan Hargeysa lagu soo magacaabay markii laga hadlayo culimo iyo Itoobiya Hargeysa lagu soo magacaabay markii coldoon iyo sheekadiisa laga hadlayo Hargeysa lagu soo magacaabay marka horta culays weyn baa saaran reer Hargeysa iyo Soomaaliland annaguna ma rabno coldoon inoo noqdo marina loo soo maro mar dambe war saamaxaad baa lagu siiyay dawladdaasi xukun bay kugu riday waa lagu soo daayay muxaadaradaada cidina baahna looma baahna lectarkaaga looma baahna wacdigaaga nabadgelyada ummadda ula dhex joog oo ka shaqeey wanaageeda cisigeeda sharafteeda waa amaanka ummadda reer Soomaaliland ku dadaal inta coldoon baad ku tiri aan dhexdhexaadnimadaada eega dawladdeeda maxaad ku oranayaa isla hadlimaysa
ما هي دولة سويس ومالان أرض دولة سويس ومالان ده وحنا كورنا إذا كهرو مركن يجون نقول حرق واي ماشي واحد نقول هذا قف عليه هذا نستبع لا ما بلاد الله بحرايا واي ما قرأت مركب ومد سويس ومالان دولة وين كوا أنتو ده تذكر أنا نسيت دبها لدة بتاعنا توان كحكومة لدة بتاعنا ومد حرية بيوبهين يقول نبي تقولي هذا الحرية بيوبهين مركب دولة وين كوا أنتو توريا الحرية نسياسي وحمر توا الحرية وحنا يقول نقوم بشكل ماش وين تشوت سوالة وين واحد تشوت يعني يقول واي هذه أبو المصطفى داوودير كاسنا وحها مصطفى مارتن أو كفى لوني سيدين تحرقي أما حبسك اللي قصي داي سمافرة عبد الملك علدون داوودير تاني كلهم كانوا دبه برامش كانوا كلا أنت ندبر كل من دونه أنت كورس على الحرارة مصطفى مارتن ولما تبي ذكرت يستعيو نبت كليم.